Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Saaka waxa madaxweynaha ugu yimi ziyaaro rasmi ah wafdi ka socda jamacadda qurmaha ka dhaxaysa oo uu hoggaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaa jamacadda qurmaha ka dhaxaysa Nicholas Haysom. Madaxweynaha way la kulmeen. Ujeeddada shirku waxay ahayd isbarasho ayay runtii ahayd. Way waa markii ugu horreysay uu noo yimi, laakiin iyadoo fursada laga faa'iidaysanayana waxaa laga wada hadlay dhowr arrimood oo muhiima oo ay ka mid tahay arrinka maxay dhahdaa ee nabadgelyada ama security-ga. Waxaa kaloo laga hadlay iskaashiga jamcada qurmaha ka dhexaysa iyo Somaliland. Waxaa kaloo laga hadlay amuuraha la xidhiidha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo amuuro kale oo labada qolaba mataqaana ay danaynayeen. Shirkaas si wanaagsan buu u dhacay, si fiican oo qurux badan buu u dhacay una dhammaaday. Thank you. I have had a good opportunity to discuss with the President the recent changes in the region, the challenges facing Somaliland, and of course in that regard we touched on the conflict in Turkerek, in particularly how that conflict can be managed to avoid any conflagration, any eruption of hostilities in the short term, and a long-term solution for that conflict. And we, of course, would also have discussed relations with Somalia. The discussions were candid, frank, and have been very useful. Thank you very much.